أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين مقعيقو وسفيان شيخ أحمد شيخ محمد وحنايو قامية حزب قتلك النور أنا مشرحة ملح وينها جمهورية الإسلام كاي سوماليا سادوكتين با تلك النور وحزب سياسة دي أولو ليا إن ودنك سوماليا لدغو دستور كاي إسلام كا maantay waxaan idin horimid mudaba waxa ku jirtay miidiyaha in la xiray nin u adeega islaamka samadon ama samafale adimalik muse oldo waxaan leenahay marka ugu horeysa hadaan xisbiga tala ku nool waxaan cambaareynayna xiritaanka la xiray abdimalik muse oldo iyo dhamaanba dadka u xiran arrimaha siyaasada islaamka ee soomaaliya iyo somaliland labadaba waxaan leenahay waxaan la wadaagayna xanuunka shacabka Soomaaliyeed dhamaantood gaar ahaan ehelada iyo qaraabada samafale oldoon waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u bidaamino maadaama aad ogtihiin muddo inaan wadnay olole ka dhana in wadanka Soomaaliya lagu xukumo ama la soo geliyo wax la yiraahdo dimuqraadiyada waxaan rabnaa maanta inaan idin la wadaagno dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyada iyo sababaha keentay dad islaama in loo xiro dimuqraadiyada daraadeed waxaan rabaa markii ugu horeysay inaan la wadaago aasaaska iyo asalka dimuqraadiyada iyo macnaheedu waxa uu yahay hore ayaan dadka qaarkiis uga dhaadhicinay waan u sheegnay inay tahay dastuur ama diin ka soo horjeeda diinta islaamka waxaan rabnaa inaan la wadaagno markii ugu horeysay dimuqraadiyada waxa wada dad completely wax diin aan lahayn waayo tib dhaxaadka ama udubka ay ku taaganta dimuqraadiyadu macnihiisu waxa uu yahay waxa la yiraahdo laico ama secularism oo macnaheedu ay tahay in wax aakhiri la yiraahaysan jirin noloshu ay tahay adduunka kaliya sidaa daraaddeed adduunkaaga aad u shaqaysato qofkaad dili karto u disho qofkaad xiri karto u xirto qofkaad ka xoog badantaana aad ka qaadato waxa ay ku duubaan oo ay ku qariyaan waxa la yiraahdo democracy democracy-ga waxa yiraahdaan tiirarkeeda waxa ka mid ah freedom of choice qofku inuu doorto wuxuu rabo qofku inuu u hadlo ama uu ololeeyo waxa uu rabo qofku inuu xor u yahay oo uu banaanka soo dhigi karo fikirkiisa aan isweydiin hadaba hadii Somaliland ay qaadato democracy ama Soomaaliya ay qaadato democracy maxaa loo xiray shakhsi fikirkiisa banaanka soo dhiga sabab fale muuse oldoon ma uusan dilin qofna ma hubaysnayn dagaal kuma jirin waxaa lagu xiray oo kaliya fikirkiisa iyo hadalkiisa oo kaliya haddii marka dimuqraasigu ay tahay sida dadka Soomaalida laga dhaadhiciyay oo ah qofku inuu xor u yahay inuu fikirkiisa soo jeediyo maxay u xiran yihiin dadka badan ee culimada ee ku xiran meelo kala duwan ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan rabaa shacabka Soomaalida inay fahmaan dimuqraasigu ma aha waxaad u malaysay ma aha waxa laydin ka dhaadhiciyay qaarkiin wali waxaad wadaan ama aad ku xadareysan tihiin in laydin yiri dimuqraasiyadu waa dawladnimo iyo kala dambeyn waa nidaam qofku uu qofka kale ku kula doodi karo ama critique ugu sameyn karo hase yeeshee sidaas ma aha hadday sidaas ahaa lahayd lama xireen oldoon lama xireen culimada kaleeto ee ku xiran Soomaaliya lama xireen dad fara badan hadday sidaas ahaa lahayd qofkii kitaabka jaamaca aan ku dhaqan u yiraahda lama dhaheen waa argagixiso taas waxay ku sheegaysaa democracy-gu inay tahay al-walaa wal-baraa oo macnaheedu yahay you either with us or you're against us ama anaga nala jirtaa ama waxa taa cadawgeena hadiiba aad ka soo horjeesato in hal ekaate oo aad diido wax la yiraahdo qaniis iyo qaniisad ama waxyaabaha dhaqamada xunxun ee ay wadaan democracy-ga dadka u ololeeya ama diinta democracy-gu ay wado waxa taa qof xun waxa taa argagixiso waan lagu xiraya sida daraadeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay ku baraarugaan khatarta ku soo foole sida badan dadka Soomaalida konfurtu markay hadlayaan waxa ay amaanaan nidaamka dimuqraasiyada ee Soomaaliland ay gaartay way ku amaanaan waa maqlayado la sameeyo waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga digo waxa aad ku amaanayseen Soomaaliland mira dhalkeedu waxa weeyaan shakhsi islaama aan cidna dambi ka gelin cidna aan dilin qofna aan dhaawac u geysan in loo xiro kaliya fikirkiisa salimka ee ah in Soomaaliya lagu dhaqo dastuurka islaamka taasi macnaheedu waxay tahay wixii la idin sheegay oo ay idin sheegeen gruubka liraado al-shiqaaq oo u ololeeya in lagu dhaqo Soomaaliya dimuqraadiyada iyo diin aan diinta islaamka ahayn waxay idin sheegeen oo ahayd xurriyad wax la yiraahdo xurriyatul qawl ama xurriyatul ikhtiyaar ama qofku inuu soo rabo u doodi karo waa waxan waxba ka jirin waa been waa wax loogu talagalay in adiga Soomaaliga lagugu marin habaabiyo kadib markii aad qaadatana shakhsi kasta ee fikirka ka soo horjeeda xabsi lagu tuuro sida ku dhacday samafale oldoon waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan hadii oldoon la xiray adiga ku xigta
haddii aad ba tiraahdo dastuurka islaamka ayaan raba waxay ku soo socdaan waa dadka islaamka jecel ama diinta islaamka jecel su'aasha aad u baahan tahay haddii aad Soomaali tahay inaad weydiiso waxa ay tahay maxaa keenay shakhsi haddii dimuqraadiyadu ay sheegayaan ay sax tahay maxaa keenay shakhsi in lagu xiro fikirka uu qabo maxaa keenay shakhsi in lagu xiro fikirka islaamka dadka islaamka ah waxay diyaar u yihiin in ay la doodaan oo hor fadhiistaan qof kasta oo fikir kala keena waxaan ku guuleysanay oo goobo badan oo guula aan ku gaarnay wadamada westernka markii aan la doodnay doodii waa ugu adkaanay waa diinta islaamku waana xaq waana xal dood kale oo ka hor imaan kartaa hayna ma jirta caalamka waxa kaliya oo diinta islaamka looga hor imaan karaa in qofka wada la caburiyo la dilo la xiro ama loo bixiyo magacyo sida aa la yiraahdo argagixisaata su'aasha aad isweydiinaysaa waxay tahay haddii coldoon uu yahay argagixiso yaan argagixiso ahayn marka waayo westernka definitionkiisa ama sharxitaanka westernku ay u arkaan argagixiso waxa la yiraahdo waa qof kasta oo jecel diinta islaamka qof kasta oo wada islaamka xabsiyadooda ayay ka buuxaan kuweyni soomaaliyana hadday ku bilowdeen saad ogtihiinba somalilan keliya maaha soomaaliya waxaa jira dad fara badan oo loo xiray diinta islaamka u xiran fikirkooda inuu yahay keliya in ay aaminsan yihiin ama laga dhadhamiyey ama laga uriyey in ay rabaan in lagu dhaqo diinta islaamka waddanka ama ay jecel yihiin waxaa loo bixiyay magacyo sida la yidhaahdo argagixisaa tahay ama waxaa tahay xagjir baa tahay waxaasoo dhani waa tekniiga iyo qaabka dimuqraasiyada diinta dimuqraasiyadu ay ula dagaalanto diinta islaamka waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin kale oo aadnan ku baraarugsanayn waxaad ogtihiin waddanka dabada ka wada in islaamka la dagaalamo maanta waa westernka oo hogaaminayo waddanka maraykanka sida hadda aan ognahay inkastoo waddamo kale ay jiraan waddanka maraykanku ma aha waddanka adduunka ugu xoog badan waddanka adduunka ugu qaliisanna ma aha laakiin waa waddanka adduunka ugu badan waxaa la yidhaahdo PR public relations ama propaganda waxay ku guulaysteen inay shacabka caalamka ka dhaadhiciyaan inay yihiin number one wax kasta iyadoo aysan runtii ahayn waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo marka France aad joogto oo gabadha laga qaado xijaabka xoog looga dafo ama marka aan u fiirino midda Soomaaliya joogtaan marka xijaabkii qaadata la yiraahdo waa la caburiyey labadooda iyo maa caburina labadooda iyo maa lagu xadgudbay xuquuqda gabadha ama xuquuqda islaamka mata France xoogga looga furay xijaabkii oo la qaawiyey mise midda Soomaaliya joogto oo lagu dacayday inay hadday iskeed u xijaabato aayaadka quraanka ay dabaqdo in la caburiyey ujeedada dhan waa intaas waxay ku guuleysteen waxa la yiraahdo propaganda inay caalamka ka dhaadhiciyaan fikirkooda ayagoo isticmaalaya aalada haddaan nin kala xiriiriy waxaan rabaa shacabka soomaalida ama somalilan ama soomaaliya joog inaad ku baraarugtaan waxa la yiraahdo democracy waa dabin loo dhigay shacabka soomaalida islaamka ma aha wax jira waxaa laydinkaga sheegaa xitaa run maaha xoriyatul qowl ama freedom of choice freedom of press freedom of ideas wax jira maaha It is a complete lie and complete fabrication. Waa been waxba kama jiraan. Waxaana tusaale idiina samafale coldoon in loo xiray keliya inuu fikirkiisa bannaanka soo dhigay. Haddii dimuqraasiyada sida ay sheegeen ay sax tahay, lama xirin coldoon. Waa la soo dhaweyn lahaa, waa la doodi lahaa. Laakiin waxaa lagugu sheegay dimuqraasiyada ma aha wax xaqiiqa. Sidaa daraadeed, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujino waxa lagu leeyahay democracy waa diin iskeed u madax bannaan oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Sida diinaha dhanna aan ogolayn diin kale inay meel gasho. Waxay halkaan u joogaan, waxay walaalaynayaan, waxaad u jeedaan meel kasta inuu taagan yihiin. Waxay soo dirsadeen ciidamo iyo dad ayagoo adeega oo u shaqeeya oo u faafiya diintooda. Waxayna u taagan yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay diinta Islaamka bannaanka ka dhigaan. waxaan rabaa inaad la socotaan mar kasta oo aad maqasho erayga democracy waxaad ku baraarugsanaataa inuu yahay caburin loogu talagalay fikir kasta oo ka soo horjeeda fikir kasta oo islaama fikir kasta oo xaqa waxaan rabaa inaan la wadaago waxa la yiraahdo democracy waa diin ka soo horjeeda diinta islaamka samafale coldoonna wuxuu u xiran yahay inuu islaamka u istaagay waxaan ka rajaynayaa shacabka soomaaliya dhammaan khaas ahaan somalilan inay garab istaagaan laguna qasbo dowladda hadda jirta ee xirtay iyo gaalada ka dambaysaba in ay xornimadeysa siiyaan waa mahadsantiin wasalaamu calaykum